يا باور كارلان كروسر كا والله جسدي يا ذي سنة هي سدي الدرور كا قارقة صار هاي يا خمر جيوردن لا بقول يكويتون كو من دوري هكينا هكت حدران إن أي بنشد السوق جليان من دوري هاسي أو دبتوي إذا مدى بوليس كسومالي لان هيا شيغي هنا يقعانتا هكو صور ديگين خمري ترابضان هو لسوق جليني دلكا إذا مدى أو الله الله هو ورباهينتا أيا وحا يفرين ادرين عد كاستو اسكو ديسا هنا يمان دوري دلكا سوق جليني يعني يقعانتا كو ديگ دونان اسلام مركاسنا شرعيق هرقين دونان إذا مدى وكا هليا وحي دهدين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت أو بش أفراد أي تهي لباتن أهمال سبتية وحانو هالكن كسو بندقينا لباب قول يكوب يطبان لتر أو خمرئة نو عاس أركيسان إدراي تينك أو هرتين نيالة كاس أو أي سقال يطبان كي بشة كعانت كسو دقين عيدن كبليسك غارهان قيب تقلبيتك oo taliyahaadii qaybtu halkan uu maanteedin cataagan yahay aad iyo aad iyo aad baan mahad ugu soo jeedinayaa ciidankaasi puliiska waxay kamid tahay hawlgal ballaaran iyo dagaal ballaaran oo meel kastaba ah oo ciidanka puliisku ay ku qaadeen maandooriyaha nooc u yahayba kuwa maandooriyaha keena ha ka taxadaraan in ay bulshada soo galiyaan maandooriyahaasi oo dhibaato weyn digniin ayaan dhowr jeer u diray marnaba anagu kama caajisayno kama magnaanayno kama gaabinayno in aanu dagaal ballaaran ku qaadno mukhaadaraadka maalin walba saasaan u mareyna wada kasta oo ay maraana alxamdulillah khayr allah siiye waxa noo jooga shacabweynaha iyaga barakeysan ee xalaasha ah oo naga gacan siiya oo meel kasta oo ay maraan naga la soo hadlaya mar labaadka shicibkeega waxaan leeyahay sidii wanaagsanayd ee aan noola shaqeynayseen ee noogu soo sheegayseen meel kasta oo uu marayo khamrigaasi iyo meel kasta oo uu ka soo galayo magaaladaba in aydu nala soo xiriidhaan halkan waxaan dul taaganahay aanu gacanta ku haynaa maanta oo bisha 24 tahay ee 211 litir oo khamriya oo ay soo qabteen ciidanka qaybta galbeedka ciidanka booliska qaybta galbeedka gaar ahaan saldhiga biixi iyo baabuurka Land Cruiserka oo lagu siday iyo eedaysanihii siday darawalka gaariga ee soo raray iyo khamrigii oo dhan 211 litir aad iyo aad iyo aad u mahadsan yihiin hawlgalka ballaaran ee ay ku soo qabteen maandooriyaha tiradiisu dhan tahay 211 litir waxaanu leenahay oo u sheegayna cid kasta oo ku hawlan ka ganacsiga iyo iibinta iyo cabitaanka iyo qarinta cid kasta oo qarisa oo soo gelisa oo isticmaasha waxaanu u sheegaynaa inaan waxaanu u sheegaynaa in aan laga hari doonin meel kasto laga soo geliyo magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda dhinac kasto uu ka soo galo waxaanu u sheegaynaa inay jiraan joogan ciidan heegana iyo dadweyne iyaga laftoodu heegana oo soo sheegitaanka ciidanka la soo socodsiinayaan goob kasto uu soo marayo la soo socodsiinay ciidanka puliiska aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadweynaha gacansaarka leh puliiska inta xun ee puliiska ka dhumanaysa ee waxaan ka shaqeynaysana waxaan uga digayaa inay ka waantoobaan cidii uga digi weyda waxaan ka qaadi doonaa tallaabada ku habboon ciidankuna ka daali maayaan soo qabashada iyo gaafureega ay ku gaafureegayaan siday u raadin lahaayeen u soo qaban lahaayeen khamriga iyo cidii ganacsan Hamza Hayd CBA TV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxa ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121